madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta si diir ah loogu soo dhaweeyay deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal waxaana uu madaxweynuhu maanta xadhiga ka jiray mashaariic laga fuliyay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal waxaana halkaas ka hadlay mayorka degmada Dila iyo Salaadiin waxaana Salaadiintaasi uga mahadceliyay madaxweyne Dili waa marinka Awdal quruxda iyo amaanka ka muuqda ayaa dhammaan inta kalena ay horseed ugu tahay runtii Dila waxaan ka marakacayaa inay markii ugu horreysay ee magaalada Dili ay biyo yeelato oo qasabadii biyuhu soo gaalaan oo ay biyo durduro oo qasabada ah ka cabto waxaa kale oo iyana ugu jirta jadwalka in magaalo cad laga sameeyo ceel oo riig laga taagan iyana waa horumarka ay Dila iyo degaamadeedu u gaarka ah waxaan jeclahay wixii kale ee dhiban ee ay bulshadu sida ama cisbitaal ha ahaato wixii ka dhiman talaababa talaabad ayay qaadaa madaxweyne waqtigeeda iyana inaa la qaado oo la dhiso waxaan ku soo dhaweynayaa jidheer baynu maraynaa walaale aadna soo dhaweyseen taasoo caadadiina ah markaan halka maraynaba iyo markaan gobolka nimaadnaba had iyo goraan waxa aad iyo dhaqadin ahayd inaad si la yaab la oo wanaagsan oo fiican caqibaa nagu soo dhaweysa halkan insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa baahiyaha la sheegay iyo dhibaatooyinka aad sheegateenna inaan waxa aan ku qaban karo waanu ku qabaynaa waxaalla waxaan u kala xadhineyna ma jirto wixii itaalka iyaga ah ee dowladda noo suurto gasha intaasi kadib waxa ay madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigii uu hoggaaminayay ay u gudbeen xarunta degmada Baki iyadoo halkaasi loogu sameeyay soo dhaweyn aad u ballaaran isla markaasina loogu sameeyay madaxweynaha iyo waftigiisa xarimo sharafeed loogu talagalay waxaana halkaasi ka hadlay maayorka degmada Baki Salaadiin gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay madaxweynaha Soomaaliland أحمد محمد محمود سيلايو وحنا هذا الذي سكم ذهب هذا بان يكمل علينا صرفت القبار وتستان هذا الذي وراسان هالك كدعي وحن يشيك إنا أنا بروح أردالك ومارينا ومرح وقلنا هاي إنا نحقوها لنقرنا باهية كتيرة وحددك وقفصتي وحمد وقفصتي يباهية كتيرة حقوها لماذا نقرنا ما أهمدا نحقوها لما خلي نقرنا وأهمدا نديارنا هاي إنا نروح كقبرنا oo wax ku tarno oo wax ku korino oo saxaro oo wixii dadku qabsanayay ugu biirina anagu waraan u gaanka si insha Allahu ta'ala baaya la soo sheegay ee laga warabay tacab weyn baan ka geysan doonaa waxaan ka qaban karaa waan ka qabanaynaa horumar in dalku gaaro oo waxaan u soconaynaa dalka iyo marayno iyo xogaalnimadu marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u maasantay sida fiican ee qiimaha iyo qaalaha noo soo dhaweyseen sida wanaagsan u hadasheen baahina sheegteen iyo hawlaha inoo yaalla aan ka wada shaqayno aan meel ugu soo wada jeesanno aan wada fulinno aan wada xallino dhibaatooyinka dalka ee dhagaysta iyo hawlaha inuu baahnay inoo yaalla aan wada xallino meel ugu soo wada jeesanno si kastaba ha ahaatee madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii ballaadnaa ee uu hoggaaminayay ayaa baaralixdii maqrinimo soo gaaray magaalada Boorama waxaana xusid mudan in waftiga uu warkacayay madaxweynaha Soomaaliland ay isla caawa dib uga laabteen magaalada Boorama maxamed cabdillaahi dabshid karsan tv magaalada Boorama